runtii heshiiskan wuxuu ahaa heshiis hore ay dowladdeena Soomaaliyeed ay la gashay shirkadda Albayrak ee Turkida ee maamushada ka Muqdisho. Markii aan wasaaradda la wareegnay, runtii waxaan dareenay heshiiskan in uu u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo, maadaama qaybo badan oo muhiim ah heshiiskaas muhiim u ahaa ay ka maqnaayeen. Sidoo kale waxaan tixgelinaynay codsi ay ka timid shirkadda oo iyagu naftirkooda ay dalbadeen in heshiiskaas dib loogu noqdo oo cabasho dhinaca saami qaybsiga jirtay, laakiin annaga taas runtii way nagala weyneyd. Waxaa jirtay runtii waxyaabo badan oo hawsha ku saabsan oo aan ku jirin ama aan ku qorneyn xilligaas heshiiska, taasaa markaa runtii xoojisay in aan xoog gelino heshiiskan inaan dib eegis ku sameyno. Heshiisyada dekadaha waa heshiisyo caalami ah. Waxaad moodaa in qaybihii caalamiga ahaa inta badan oo arrimaha ku saabsan badaha adduunka iyo xubinnimada xeerarka caalamiga ama conventionska caalamiga oo dhinaca badbaadada dadka badda isticmaala iyo gaadiidka baddaba in ay runtii si fiican aan loogu waadixinin. Waan dareemi karaa waddan ahaan sida aan nahay, laakiin annaga waxaa noo suura gashay inaan isticmaalno khubaro runtii ku takhasusay arrimahan aan ka hadlayno ama heshiisyada caalamiga ah. Heshiiska marka meeshaasaan marinay, ilaa laga soo saaray tallaabo kasta oo aan qaadayno inay hadda ay ku caddahay heshiiskan aan maanta saxiixinay.